السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هوينكا كوغارا دادا فرتنيها اوغبكا غورلا انتا غابردوثكا اما اني ولي اني غورسن واني غروني مصو مارين اما اني غور غالين اي غابرني مدى اما اوغبني مدى كوغارا مرحلة داس ayay nu doonayna xaalada caafimaad oo ay wajahaan inaynu muqaalkan si kooban isku taagno xaaladaha caafimaad ee laga qoro marka ay haweenku xilligaas ay gaaraan ama da'da 40-yaha ay ku gaaraan gabadhnimada way badan yihiin laakiin naga waxa Ilaahay nagu galaday diinteena macaan ee Islaamka oo inta badan haweenkeenu waa kuwa iimaan leh oo iimaankaasi wax badan ayuu ka daweeyaa ama xanuuno badan oo xaala nafsiya ayuu ka daweynayaa sidoo kale diinteena islaamku waxa la socda cilaaj oo daweyn ayaa ilaahay noo soo dejiyay xaalad kasta iyo marxalad kasta oo qofka muslimka ahi uu galayo in qaabka ugu habboon ee ugu saxsan inuu isku daweeyo tusaale ahaan qofka haduu guurka uu ka raago oo uu guursan waayo inuu soomo waa nooc ka mid ah daweynta oo markaas oo ku waa daweyntii hamada iyo dareenkiina uu yareynayaa ciriirigina uu yareynayaa jirkiina wixii ku keenaya inuu marka qofku dareenka noocaas ah helo ayaa hoos u dhacaya marka qaab dabeeciya ayuu qofkii isku dhimaya oo uu dawoobaya hadaba haweenka iyagu aan diinta islaamka haysan iyo haweenka muslimka qudhoodu ee dacf iimaanku ku jiro ee aan diinta isku daweynin سيد رسولك تلمامي عليه الصلاة والسلام يصنها رسولك قفك هدي آنو قرسان كرين وصوام وقابك آن اسكو دوين ايا وحي وچهان شن مرحلة دود وعافيماد وفايف ميديكال كنديشن ايا ايقران تكوماد وحنون وقود عافي سيولاتي كالي اولا يداه ده انسومنيا ووحا كيرات هرداد ايا كد ضعيفتو وكتكتا مرحلة دلباد waxay galaan xanuun la yiraahdo dementia oo waxa sidoo kale waa mental health condition ama waa mental health illness ka ayuu ka mid ah xanuunada dhinaca maskaxda ama dhinaca dhimirka ku dhaca weeyaan oo asaasiga ayaa ku bada oo ilowga ayaa ku bada oo xusuusta ayaa ka yaraata marxaladaana way galaan marxalada kale ee ay galaan waxa ka mid ah in ay chronic stress ay qaadaan chronic stressku waa in markaas ay muddo badan walbahaarka iyo warwarku ku bato marxaladda afraad waxay galaan inay markaa depression ay noqdaan oo dad niyad jabsan oo nolosha quus kaga dhow ay ahaadaan ama nolosha ka quusanaya marxaladda shanaad ee ugu dambeysa waxa ku bata anxiety-ga iyo sadness-ka iyo murugada waxa ku bata murugada iyo markaas inay ahaadaan kuwo markasta wajigoodu uu xidhan yahay maskaxooduna ay xidhan tahay isla markaana warwarsan oo murugaysan oo ciilkaambi iyo cadho ay ka muuqato xilliyada qaar naftooda ay hiifayaan maxaa laydiin nacay maxaa laydiin guursan waayey maxaa lagugu arkay maxaa lagaaga tegay su'aalo badan ayay isweydiinayaan taasina waxa ay keentaa inay xaaladda caafimaad ee maskaxda ay dhibaataysoo oo xaaladaha dhimirka ama mental health illness xanuunada dhinaca dhimirka iyo dhinaca maskaxda inay haweenka ay marka dambe ay ku habsadaan intaasan ku soo ururinayaa fadlan muuqaalka bulshada ee kala sii gaarsiiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh